deegaanka biyacada ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa ka bilowday dayactir isla markaana lagu dayactirayo waddada weyn oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo bulshadaba oo horey ay burbur xooggan ugu muuqatay ka oo burburkaas sababay roobkii miyaanka ee ka da'ay guud ahaan badalka soomaaliya dhisitaanka waddadan ayaa kaalin lixalle ka qaatay maamulka deegaanka biyacada iyo shacabka qaybihiisa kala duwan haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka biyacada ayaa si weyn u soo dhoweeyey dayactirka ka bilowday waddada weyn oo muhiim ku ah isku socodka gaadiidka iyo bulshadaba waxaan u mahadcelinaynaa dowlad goboleedka hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali guudlaawe xuseen waxaa waaye amniga iyo deegaanka dhulkan meeshan hadda maanta ka jiro lagu naaloona waxa u horseeda waa dowladnimada dowladnimaduna wax cayaara ma ahan maanta waddankeena waxa uu noqday waddan horumar leh horuu socdo dadkii deegaanka waa isku tashadeen waxayna isugu tashadeen maadaama culayskii ka wareegay inay jeebkooda iyo gacmahooda isugu tashadaan dowladdeenuna garab ay nagu siisay hirshabeelle waxay haddii maadaama ee waxbarasho free ahoo beella aan helnay oo wasaaradda waxbarashada noo timidayo ay iskuul aan caalamiya noo dhistay waa uga mahad celaynaa midda kale wasaaradda caafimaadka MCAJ keentay waxaasoo dhanna madaxweynaha ugu sarreeyo ulul amri ahoo deegaanada hirshabeelle inay horuu kacaan ka shaqeeyey waana uga mahad celaynaa madaxweyne cali guudlaawe xuseen midda labaad dadka deegaankan iyakana waa u mahad celinaa oo aada isugu tashaday ee inay wax qabsadaan dadka hirbiicadda waxaa kula dardaarmaa in ay si wada jir ah gacmo wada jir bay wax ku gooyaanaa layidhi ee wax iskugu wada qabtaan waa ujeeddaa magaalada waxaa laga wadaa horumar horumarkaasoo ah ayaa horata waxaa ka hadlay barxaddaanu deega buuxaan oo kaneecadu iyo dadka ay ku waxyeelahayso hadda waa laga baxo beedka ujeediin waa noo buuran yahay waa waxbaa laisla dadka hirbiicadda waxaa kula dardaarmaa far kaligar fool ma dhaqne in dadka oo odayaasha oo sida maamulkao kaleetood odayaal dhaqmeedkao kaleetood markii wax loo baahdo oo deegaanka wax u baahdo bilicsiga deegaanka waa wax loo baahan yahay in laga wada shaqeeyana waa wax loo baahan yahay maanta waxaan dhex taaganahay barxaddii biyacaddo aniga laba bilood ayaan ka maqnay berigana waxaan ku arkaa wax oo reereyna oo farxada oo barxaddii biyaha geli jireen wasaqdi ay maamulkii ay ka hagaajiyeen iyo dadweynihii biyacaddo ay iskaashadeen guriga waxaan aragnaa saxansaxa fiican oo waxaan ugu madaxalayaan kasoo hoydaani xamar waxaan ugu imida beledkii oo isbeddel fiican ku dhacay isbeddelkaasoo ah nadaafaddii wixii oo dhan wasaqdii biyihii jigli jireen ay u kala baxsheen ay taagan yihiin maamulka shaqo fiicanna ay wadaan hirbiicaddana waxaan u sheegayaa maanta waxay arheeleen in walba waddankiisa asaa samaysan karo in badan ayna maaragtay hoogay waxay naga heday ay naga xumeeday waqtigii hadda la sooga oaan joognana waxaan umaleeyaa waabaha noo bilowda dhaqdhaqaaq oo dadweynuhu maaratay isku tacalijiyay iyo macmaamulku oo isku tacalijiyaan wax ku bilaabanay waxaan ku bilaabanay inaynay horey u socdaan oo maaragtay ilaahay noo siyaadiyo adiguna maaragtay aad nagu garab gasho wixii lagaga baahanyana maaragtay aad nagu taagada saasaan ka rabnaa degmana waa u baahannahay waxyaabaha marka waan u baahanahay ilaahayna waa ka rabnaa madaxdana waa ka rabnaa gudoomiyaha deegaanka biyacadda indhegeer ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay deegaan weynaha biyacaddaan dhex taaganahay oo ka socoto shaqo wanaagsan oo waxqabada waxqabadkaasoo ay sameeyeen dadka isdeegaanka ay isku tashadeen ayaan ka socotay bilyahan ilaa muddo tobar maalmooda wadooyinkii iyo waqdi intay u dhexaysa waa la buuxiyey caraa iyo jaya lagu shooy jaya lagu shooy in jayigaasna waxaa ka tashadeen culimada deegaanka dhallinyarta deegaanka odayaasha deegaanka intaba waa ka tashadeen iyo maamulkoodaba intaba ka tashadeen inay ayagu wax ku qabsadaan meeshan biyacadda waa deegaanka weyn degmo u socda waxaan ka rajaynaynaa inaan degmana heli doonno madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe xuseen waa ugu mahad celinaynaa asigana waxaan ka rajaynaynaa maadaama aan iskoolkii iyo MCHkii iyo intiba ay suurto galeen waxaan ka rabnaa degmo aan ka rabnaa inuu degmadan ku dhawaaqo asiga asiga laftiisaa kasoo jeeda degmadan oo degmo degahana u kasoo jeedo waxaan ka rajaynaynaa inuu degmo ku dhawaaqi doono socodka soo socda ku yimaado annaguna waxaan rajaynaynaa inaan waxqabadkii aan horu wadno oon aanan ka fadhiisanin muddo sanad iyo dhowr bilooda ayaan maamulku meeshan ka jira intii ka horeeday niman waxaa ragaadiyey oo khawaarija xornimada hal sana iyo saddex bilood afar bilooday ay xor tahay maamulka yarna intuu jiraa maamulka yar markuu horeysa xoogga hoo saaray waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga
أدي لا يقدبه حد وحنو قدبنا مركا أدي أنت بقى السيف نقدين وحنو قدبنا وحقبت إن بلد مجال هذا إياه ودت كديجان كبر وقتا تولا ماش عن ديجان كان ديجان يرمهن أفرتني استقال تولا أهوست ما هو وديجان آدوب بلارم أو فدرال بدن أو أنت دت كيسو إن حرب دفاع هنا دفاعي بدن إيهن دولة ديرش ولا حكاة سنينا إن دجمدي عن كسوة إن كود لو ود واقان أي دجمة إن غتب ليبان عبد الله محمد ليبالك ما سمع لك أول تي في جوهر وافي وابليكيشن عصري وصفة تطبيق مع مرن كرتو أديك دمالي ديد سيدا سهل إي في سي بلاس جيب حوالة دتاج بنقيقة إي أديك إسكارسين توكو سهلة إن الصومالي قيمة جبنكو سوع كرتو وافي وحادكو استعمالي كرتا قده الدلكة يدافها الدنيا دا كالسو ديك بلاي ستور أما بي ستور وافي يسكو حولها غرب جوكتا إي غران جوكتا إنترنت بلاس وأديك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر او حواري سويه 20 ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيفر اي كوجران ان كبدن 4000 او كانال 400 دقيقه او اه كو هذا البلاشه